مدحونها الدعاء والد كيس كدور تدقالك مدد الجمهاد انت يقصدو كلا دقاق عيدا كجري يوه قرات كدور تي ان او هلو مصير يوه قامين بلشو او قارا وحيا هايد عرينت السلوب تيشن مالين او دمشي داوع دواق مدافيع دو اي دقاها كيش بسي شعبك بربر هانتي يداد براكع يو سيدو كلا ان لغو قصاري هول قلكي السعودي مو يعني ان وحفا اذا لغا سوحوينين وحان سيقارة دي رد او سارينا الرماها هوريا لما دحوين موصبيحي عبدي اكو ادن دقال دبادة دي راضي اللا سعانوت ساقال قدب ايا مدحوين موصبيحي عبدي وحاو دونيا ان اكو وجهو دقال كان كدب مركي شمتي مالين اللا صودا في يوسي حريري كاقسو عدي اللا سعانوت عيدا مدونا اي لوميان اي اي كدقال قلين مالنهي كوباد هالكا سيدو كليه قراد جامع عيدا كو هقامين اينا ايقونا اي دياريان اغيران لح قدب او اي دونيان ان اي كسي دفاعان لاس عانوت يي ان اي كسي قاران قوة هرله او كتيسان اساسي اسوي ديشان مالين او دقال او سعودي لبادلنا محاي فائدة كدحلين وحا دمتاي سراكيل اسكر dad hal door u aha bulshada labada dhinac waxa burburay dhaqaale waxa sababmay dhimasho iyo dhaawac barakac laga baqsan karay xilli xaaladu ay adag tahay maxaa sidoo kale sii kordhiyay faragelinta iyo qaladaanta ka imaanaysa dalalka gobolka danaha labada dhinac laga leeyahay ee dawladaha gobolku se xagee xilligaani ku cayn go'an tahay marka hore intaanan u gudbin qodobada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hore yalla bal subscribe sar channelka follow gree oo share gree page-ka la wadaag saaxiibada muqaalkana u share gree baraha bulshada sidoo kale na gaarsii cid walba ay qosayso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo inuu dagaal galo isla markaana uu hoggaamiyo gutooyin ciidana marka doortay duco waalidkiis uu u soo bandhigay isla markaana ku aadanayd in la joojiyo dirirtii xilligi dawladdii military-ga ahayd ayaa hadda u muuqda in uu wajahayo furimo cusub iyo istaraatiijiyadii hore ee la bedelay. Sagaal qodob ayaana miiska saaran oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku sii wadi karaa howlgalka military ee Soomaaliland aynan u lumin dhul ballaaran oo ay muddo dheerba ku faanayseen ee qayb ka yihiin qorshaheeda goon isku taaga waana beelaha haybta beesha uu ka soo jeedo madaxweynuhu ee diriyad tarxa. Todobada qodob bal sagaalka qodob aanu dul istaagno mid koowaad ayaa ah mid la hirgeliyay oo ah in la bedelo aagga ciidamada militaryga Soomaaliland ay ka dagaal galaya iyadoo la sameeyay dirbi gurasho isla markaana ciidanku ay durkeen dhinaca Buuraleyda dureedka ka ah magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in ciidanku ay u ruqansadeen dhinaca Sadhiga ku yaala magaalada Tukareg oo weeraradii saacadihii ugu dambeeyay ay ka soo qaadayeen inkastoo dagaalku uu sababay maanta dhimasho iyo dhaawac ballaaran oo labada dhinac qasaarahana dhinacyadu ay qarinayaan haddana waxaanu ku sii socon doonaa qodobada madaxweyne Muuse uu qorsheeyay in uu ku wajaho ciidamada ku sugan aagga Laascaanood in la bedelo hoggaanka saadka iyo saanada military iyadoo weliba loo weeciyay Colonel ama Generalka ka soo jeeda deegaanada SSC ee Cabaashe ayaa waxaa la bedelay hoggaankii hore ee saanada iyo sidoo kale saadka military waxaana guuto ciidana lagu wareejiyay generaalkan ka soo jeeda gobolka Sool gaar ahaan beesha dagaalka ku jirta waxaana lagu wargeliyay inuu ku fara adeego aagga sahaydu ay u marto ciidamada ee wadada Tukareg saddex in lagu dhawaaqo xabad joojin hal dhinac si loo marin habaabiyo indhaha caalamka ee haya magaalada Laascaanood qaybaha bulshada Laascaanood ee dagaalka ku jirana bal loogu dayo in ay isdhigtaan oo ay xabad joojinta xaggeeda u weecdaan mar haddii dagaalku ku daba dheeraaday dhaqaalihii iyo sidoo kale bulshadiina ay burbur wajahday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi afar uu ku dhawaaqo in cafis madaxweyne loo fidinayo dhammaan saraakiishi iyo mas-uuliyiinta goosatay ee ku biirtay beesha dagaalamaysa Laascaanood si uu loo helo bal saraakiil dib u soo laabata islamarkaana dagaalka iskaga baxa shan in la ilaaliyo dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka ee hay'adaha iyo sidoo kale ururada madaxa bannaan iyo cid walba samayn karta baaris iyo xog aruurin la xiriirta dagaalkan cidda hoggaaminaysa suurtagalnimada in argagixiso ay ka tirsan tahay cidda dagaalamaysa iyo sidoo kale in laga gungaaro eedeymaha horey xukuumaddu ay soo jeedisay in la joojiyo dhaawacyada laga qaadayo
magaalada iyo aagga dagaalku ka socday isla markaana loo daabulayo Muqdisho iyo sidoo kale Garoowe si bulshadu aanan u sii helin dhirranaan ayna isku agyaalin kan fiyow iyo sidoo kale kan dhaawaca markaasna niyad jab ayaa iman kara iyo dadka qaar koodina dagaalka iskaga baxaan oo niyad jab in kaydka laga soo saaro saraakiishii hore ee dawladdii hore ee militariga ahayd ee xilligii Jaala Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale in la sameeyo xog iyo qiimeyn ku aadan sida dawladda Itoobiya ay wajahday jamhuuriyadda Tigreeg ee dagaal adag ay kula jirtay oo dhowr jeer ay ku guuleysatay inay dib kaga celiso inay qabsato dhulka maamul goboleedyada ama dowlad deegaanada kale ee dariska laha sida dhulka amaxaarada oo jamhuuriyadda Tigreeg ay qaybo badan ka qabsatay. Taasina waxay ka mid tahay arrimaha uu qorsheeyay taa oo noqonaysa qodobka toddobaad ee madaxweyne Muuse Biixi. Qodobka kale ee sagaalaad ee qorshaha militari ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa ah in howlgalkan ka socda aagga Laascaanood lagu soo biiriyo mutadawiciin ka tirsan maleeshiyada deegaanka oo laga keeno beelaha dega gobollada Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo sidoo kale Gabeelle iyo meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada Soomaaliland si loo geeyo aagga hore ee furinta islamarkaana ay u taageeraan ciidamada qalabka sida ee militariga maadaama militariga tababarkii ay haysteen qidadii ciidan ee ay lahaayeen aynan si degdeg ah ugu hirgelinin howlgalka ay xukuumadda ugu magacdartay soo qabashada argagixiso oo ay kala jeedo garaadada iyo sidoo kale dadka ku aragtida ah ee raadinaya masiirka gaarka SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey sidoo kale in saacadihii lasoo dhaafay telefoonada uu kula hadlayay saraakiisha ciidamada iyadoo weli dagaalku ka socdo dhulka buuraha xiga ee duleedka magaalada Laascaanood dadka deegaankuna ay sheegeen in weli ay arkayaan madaafiicda ku hoobanaysa magaalada. Dhinaca kale garaad jaamac iyo odayaashiisa dhaqanka kulamo ay yeesheen ayay ku go'aamiyeen in ciidamadu ay isku dayaan in ay furaan wadada gurmadka Puntland uu ka imaanayo ee aagga Tukaraq oo xoogga la iskugu geynayo islamarkaana la sameynayo hannaanka dagaalo toos ah iyo qaabab kale oo lagu xireejiri karo xeradaasi islamarkaana salka looga goyn karo ciidamada Soomaaliland si loo furo wadada isku xireysa Puntland iyo Laascaanood ee dhanka Tukaraq. Sidoo kale in la dedejiyo daabulidda dhaawacyada kala duwan si daryeel caafimaad ay u helaan maadaama ay Soomaaliland doonayso inay go'doomiso meelo kala duwan oo ay tuhmayso in dhaawacyada la marsiiyo. Waxaa sidoo kale qodobka saddexaad uu noqonaya in la dhiso gole gaar ah kaasoo ka shaqeeya dhaqaalaha, isku xirka talada iyo sidoo kale dejinta qorshe walba oo looga jawaabi karo xaaladan si uunan u guul daraysan howlgalka military ee ka socda magaalada Laascaanood. Afar, in beelaha kale ee gobollada SSC loogu baaqo inay ka qayb galaan howlgalkan islamarkaana aan wax qabiyaalada iyo sidoo kale qaab kale oo hayb qabiila aan loo beegsan dadka lagana fogaado cid walba oo bulshada deegaankaas ah in ay dhibaato la kulanto in la toogto shaqsiga lagu helo in beel ahaan uu shaqsi u bartilmaameysaday ama cid gaar ah. Arrintaas ayaana ka mid a qorshaha ay dejiyeen garaadadu iyadoo weliba la marsiinayo shareecada Islaamka isla markaana la tooganayo shaqsigii lagu arko in uu qof kale waxyeeleeyo oo gobollada SSC kasoo jeeda oo aan ahayn ciidanka dagaalka kaga jira aaggaasi. In dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamkaba loo ogolaado inay si degdeg ah uga howlgalaan aagga SSC gaar ahaan magaalada Laascaanood, la sameeyo baaris iyo qiimeyn, in la ogolaado guddiyo iyo sidoo kale ururo iyo baarayaal ka socda qaramada midoobe in ay soo galaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale islamarkaana ay qiimeyn guud ku sameeyaan wax walba oo ka dhacay magaaladaasi. In aan lagu kalsoonaanin islamarkaana aan la qaadinin tallaabo walba oo ka timaada dhinaca Soomaaliland oo aan ahayn in ciidamadeedu ay ka baxaan gobolka, ha ahaato xabad joojin ama ha ahaato gorgortan kale oo ay la galayso bulshada deegaanka, waxa uu noqonayaa qodobka lixaad ee ay ku faanayaan islamarkaana ay hirgeliyeen xubnaha garaad jaamac iyo sidoo kale guutada ergada ah ee uu hogaaminayo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in la dedejiyo in magaaladu ay hesho koronto, biyo iyo sidoo kale in dib loo howlgeliyo isbitaalka iyo xarumaha kale ee caafimaad iyadoo lasoo jiidanayo dhaqaale iyo sidoo kale maalgelin ka timaada bulshada deegaanka ee qurbo joogto ay ugu horeyso dowladda federaalka
يسيدو كلا دولد قبلا ديدا كلا هدية يبحنا يان تاجيرو يدو أن لديدا ينن وحاسيدو كلا قيب كا أرمها الله إسلاف قرتي إن ما مول قبلا ديدا كلا هدية أي ماتان لاسعانود أن لتكورين أما أن لأرنينين maamul ayaan halkan ka dhiseynaa Puntland in loo ogolaado inay timaado laascaanood ciidankeedu yimaadaan saraakiisheedu iyo masuuliyiinteedu ay yimaadaan balse marka la gaaro ujeedada dhabta ah ee loo socdo maamulka SSC la dhiso ayna ka mid noqdaan maamulada dariska la arintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay wali taagan tahay xisadda magaalada laascaanood isla markaana dhinacyadu ay isku diyaarinayaan sidii midba midka kale oo kaga durjin lahaa kagana saari lahaa gacantiisa magaalada Laascaanood absida ugu xoogan ayaa ka tagan buuraha dhinaca Laascaanood ka xiga magaalada Tukarag iyo sidoo kale isla magaaladaas oo ay ciidanka Soomaaliland sheegeen in abaabul dagaal oo dhinaca Puntland uu ku soo wajahanayo falogaraa shir garee la wadaag saaxiibada muqaalkan sidoo kale baraha bulshada ee gruubyada ku shir garee hadii bajkeena uu ku soo gaaro جنال كنا سبسكرايب صار وصاحب ذا أي قناة وشير قريه نبت قليو مدحونا الدعاء ذا والد كيس كدور تيد دقالك مدد الجمهة دينته يقصدو كلا دقاق إذن كجري